maalmihii ugu dambeeyey waxaa cilad la soo diristay adeega ay wada isticmaalaan dadweynuhu adeegyadaasi oo kala Facebook, WhatsApp iyo Instagram. Haddaba shirkadda Facebook waxay sheegtay inay hagaajisay ciladii degdeg ahayd ee ku timid adeegyadeeda, taasi oo saameysay dad badan oo isticmaala baraha bulshada. Guud ahaanba dad badan oo adeegsada Facebook iyo baraha bulshada kale ayaa la soo degi kari waayey sawirro iyo muuqaallo. Ciladaasi waxa ay saameysay Facebook-ga, Messenger-ka, Instagram-ka iyo WhatsApp-ka. Qoraal ay soo saartay shirkadda Facebook ayaa waxa u dhignaa sidan: cilada waa la xaliyey 100%, dadku si caadi ah hadda u isticmaalayaan, ayaa ay shirkadu ku saacisay barteeda Twitter-ka. Shirkadu waxaa sidoo kale sheegtay in cilada ahayd mid aan si ula kac ahayn oo ka dhalatay dayactir lagu sameynayo adeega ay bixiso, balse waxaa faahfaahin oo intaasi dhaafisan kama ay bixin shirkadda Facebook. Dadka isticmaala Facebook-ga waxay gaadhaan in ka badan 2.3 million oo qof, halka Instagram-kuna ay isticmaalaan 1 million oo qof oo guud ahaanba dunida ah. Dadka waxaa ku adkaatay inay soo dejiyaan sawirro muuqaalada ay doonayaan, balse shirkadda ayaa u soo bandhigtay sawirro muujin karaya inay khaladaad dhaceen. Shirkadaha kale ee loolanka kala dhexeeya Facebook ee Twitter-ka ayaa waxaa ku habsatay cilad ah in dadka isticmaala Twitter-ka ay isku diri waayeen fariimo. Waxaa sidoo kale meesha ka baxay fariimaha wargelinta ah ee ay heli jireen dadka adeegsada Twitter-ka. Raaligelintii ay shirkaddu ka bixisay ciladihii ku adeega ay bixiso ayaa waxay u dhignaa sida tan: 100%, waxaan xalinay cilad kasta oo ku timid baraha bulshada. Waxaa jiray khaladaad ay sameeyeen dadka qaar, balse qaybaha fariimaha hadda si wanaagsan ayay u shaqaynayaan. Waxaanan idinka mahad celinaynaa dulqaadka aad samayseen. Bishii Maaras ayaa waxaa Facebook iyo Instagram-ka waxaa ku habsaday cilado muddo dheer dhibaato ku reebay adeegyadooda. Sidoo kale WhatsApp-ka ayaa waxaa la soo diristay cilad noocaasi oo kale bishii Abriil.